inta waxaan ku soo gabagabeynaynaa baan ku soo xirinaa barnaamijkii amba wareysigii dheere aan la yeelanay dr maxamuud dr sheekh maxamuud sheekh cali xasan aljayzani marka kitaabka goorna uun bay iman doonaa insha allahu tacaala isagoo laba luqood ku hadlaya saddex badan buu noqon doonaa saddex majaladood oo kala duwan idanka ilaahay insha allahu tacaala waa idinka bogan doontaan waad ku raaxaysan doontaan waxaanad ka dalban doontaan aqalka sheekha dr jayzani .com ood ka iibsan doontaan insha allahu tacaala kutubtii hore oo dhanna ay yaallaan oo aad markaad dalbataan xaggaa ka dalbataan xaafadihiina laydinku kusoo diri doonaa within muddo adiga 8-4 saacadooda amba 2 maalmood marka intaynu markaa dib u kulmi doonno hawada amba aynu dib isu arki doonno waa aniga dr elmi oo idin leh sidaa iyo isma dhaafno wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu